waan waxaa ballaadhin lagu sameeyey mise jaamaca arooda oo markii hore ahaa masaajid yar iminkana loo dhigay in laga dhigo dabaq loo qorsheeyey waxaana iminka ku socda dhismahaasi oo masaajidkaasi shaqo aada u ballaadhan sida daawadayaal ku aragtaan muuqaalkan waxaana culimada diinta ee magaalada buuhoodle cuqaasha waxgaradka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqayeen ummadda islaamka inay gacan ka geystaan dhismaha masaajidkaasi arooda ee ku yaalla buuhoodle kulan ballaadhan oo maanta ka dhacay isla xarunta masaajidkaasi iyo culimada diinta ugu horreeyay maamulka jaamacaasi sheekh maxamuud yuusuf wuxuu baaq u daray dhammaan ummadda islaamka inay gacan ka ilmaha geystaan beytka ilaahay iminka la dhisayo islamarkaana masaajidka loo qorsheeyey in laga dhigo dabaq loona hayn dhaqaalo masaajidkaasi lagu dhisto islamarkaana looga baahayay ummadda islaamka iyo qof kasta muslimnaba inuu gacan ka geysto dhismaha beytka ilaahay ee masaajidka arrowda walaalayaal sidaad aragteen aad sawirka ka aragtaan waxaanu muslimiintu meelay joogaanba ugu baaqaynaa beytka ilaahay oo rawdo la yidhaahdo mar labaad saan mar hore usoo gudbinay ayaanu ugu baaqaynaa in lasoo caawiyo oo lasoo dhiso muslimiintu meelay joogaanba carab iyo cajami caddaan iyo madow muslimku waa ku siman yahay beytka ilaahay waa wada leeyahay meel kastaa ka dhisnaado meel kastaa ahaado beytkan waxaa magaciisa la yidhaahdaa rawda ilaahay waxaan ka rajaynaynaa min riyaadiljannahi nooga yeelo muslimiinta uga yeelo buuhoodle magaalada buuhoodle bartamaheeda weeye fooq baa loo diyaariyey sidaad sawirka ku aragtaan ama warbixintiisa laydinku siiyey insha allahu tacaala mar haddii uu magaalada bartankeed inaya marba dhulkii aan la durkin karaynin waa dabaq baa loo diyaariyey kharash badan buu ku kacayaa muslimiintii soo caawisay horey uga qayb gashay ilaahay ajarkooda iyo xasanaadkooda inuu u labanlaabo oo ilaahay ka abaalmariyo xasanaadkooda ku siyaadiya ayaan ilaahay weydiinaynaa kuwa soo caawiyey horey uga qayb galay kuwa dambana inuu ilaahay waafajiyo oo ilaahay sacyigooda mashkuur ka yeelo ayaanu iyagana u rajaynaynaa waxaana lanaga soo xidhiidhayaa xidhiirka uu yahay xagga akoom ahaan waa xawaaladda qaran iftiinna waa lanagala soo xidhiidhi karaa sidii horeyba ay walaalaha qaarkood u soo dhigeen lacagaha allah barakeeyo ciddii saad ku soo dirtay iyo ciddii sir u dhiibtay iyo ciddii xawaalad soo dhigtay ilaahay waa idin arkayaa qofna ilaahayba qof walba ilaahaybaa arkayo caalimul khabiira ilaahay waxba kama qarsoona ilaahaybaa idinka abaalmarinaya baarakumullaahu fiikum baan idin leenahay ilaahay idin barakeeyo waalidkiinu waqfa idinku hormarsada ajarka iyo xasanaadka shaqaysta bayd ilaahay waxaad dhigateen wax ka weyni ma uu jiro waxaasaa la hubaa taasaa la hubaa geysta walaalayaal waxba alla harina ka soo qayb gala waxa weeye akoom ahaan waanu samaynay xawaaladda qaran baanuna ka samaynay buuhoodle lambarkeeduna yahay 2002002 waxa weeye 200002 akoon lambarku kaas ayuu noqonayaa xawaaladda qaran taleefan ahaanna culimada aad la soo xidhiidhaysaan sheekh salebaan maxamed jaamac waa ka mid ah 449 waxa weeye 449 iyo sheekh cabdicasiis 497075 iyo sheekh maxamuud anigoo ah yuusuf faarax oo ah lambarkeeduna yahay 449 alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina maxamed waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa sida uu sheegay imaamka masaajidka rawda sheekh maxamuud yuusuf dhuux waxaanu idinka codsanaynaa islaamka meelu joogo masaajidka in lasoo caawiyo waqad qaala allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz tacaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waqaala tacaala lan tanaaluu albirra xataa tunfiquu mima tuxibuun waxaan idinku codsanaynaa walaalayaal dal iyo dabadba inaad soo caawisaan masaajidka dal ilaahay aad u soo caawisaan aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo maytaadkiin aad u soo waqaftaan idinku aad lafihiinna u dhigataan sidaasaanu idinku codsanaynaa waxaan ku wareejinayaa sheekh saleebaan maxamed jaamac ilaahay hortii fadli ku leeyahay nimadaas bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu wasalam sidaa culammadu u sheegeen waxaan islaamka oo dhan ka codsaynaa dal iyo dabadba inay soo dhistaan beytka ilaahay ee haddeer qabyada ee socda aad aragtaan
waxaa la yidhaahdaa gob jaban ee geel dayr marbaa la arkaa mar buu soconayaa jarkani qofkii gashada waasadaqa jaariya saddexna ma go-a jirkooda baa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam sadaqatun jaariya ow waladun saali yadcuu lah ow cilmu yuntafacu bihi cilmi lagu intifaaco qofka ka taga jirkiisu ma go sadaqa jaariya sida masaajid la dhisaa jirkiisu ma go caruur soo ducaysa qofka ka taga jirkiisu ma go marka ajarka qofkani hadduu hal dhagax dhigto hadduu hal dolar dhigto hadduu toban dhigto hadduu boqol dhigto weligiiba kuu soconaya ajrigaasi ta labaad waxaa nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofkii masaajid dar ilaahay u dhista guribaa ilaahay jannada uga dhisaa debaha guryihii jannada aynu dhisana walaalayaal haddaanu culimadii reer buhoodlanahay haddaanu cuqaashii gobolka reer buhoodlanahay wax garadkiina dhammaantayo waxaanu cosaynaa beydka ilaahay inalaga soo caawiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi jaziin iyo abaalkiina ilaahay baa iskale wasalaamu waraxmatullah بسم الله الرحمن الرحيم أنا هو محمد حسن عبد الوضياش مقالة أبوه لنا كاملة أما قبل كعين ونصور كان مساجد كان الروضة وحكس عطا شقوين وحوانا أباهي هاي قف كستو دلك إيا دبدا مدك سباها تشوغ أباهي هاي إيه وحلا لقشدو أو لبسو أو لصوع أو يباهي هاي كبودها تشوغنا وباهي هاي كدبدا تشوغنا وباهي هاي marka waxaa la yahay masaajidna dhagax dhiga madalla markaatiba warweyn masaajidna walaba wax ku darso waa sadaqa aan ka go'aynin ku darso aan wada caawino xoog iyo maal iyo muqbil baan isugu geyno waxaan leenahay ka qayb gala masaajidka waa khayr bay noogu jiray dhammaanteen be dambayntiina waxay mar kale dhammaanba ummadda islaamka culimada diinta ee magaalada buuhoodle cuqaashay weli waxgaradka iyo weli maamulka masaajidkaasi sheekh maxamuud yuusuf wuxuu uga baaqeen dhammaanba ummadda islaamka inay gacan geystaan dhammaystirka mise jaamaca arrowda qofkii wax sadaqaystaana ilaahay horta u sadaqaystay loona baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidkaasi oo haqabyo sidadaa wadeelaad ku aragtaan muuqaalka islamarkaan masaajidku yahay beydka ilaahay waxaana iminka ummadda islaamka looga fadhiyaa inay kaalmo geystaan dhammaystirka mise jaamaca arrowda oo qabyo ah iyadoo lagala soo xidhiidhi karo ama dhaqiiq loo soo marisinayo masaajidka xawaaladda iftin ama akoonka xawaaladda qaran iyo weliba ciddii kale ee dhaqaalo u haysta ay kala soo xidhiidhi karaan labada xawaaladda masaajidka ay kusoo gaajin karaa sheekh maxamuud yuusuf wuxuu ah maamulka masaajidkaasi al rowda ee magaalada